halkan waa City FM 89 MHz ee naga dhageysanaysa online ka baraha bulshada iyo bartaan internetka ku leenahay cityfmsomali.com. Waa habeen 4 oo isoo yeenayso qamis ayaa la sugayaa taariikhdu waxay tilmaamaysaa 29ka bisha 9aad sanad 2022. Qodobada barnaamijkan idin kugu soo gudbin doona hadii uu rabbi qadarna waxa qayb ka noqonaya xarunta maxkamadda degmada Xamarweyne oo xariga laga jiray kulamo wada tashi ah oo ka bilowday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka Jubbaland oo xarun caafimaad ka dhagax dhigay duuleedka magaalada Kismaayo. Xubnaha adeega garsoorka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu amray inay u adeegaan bulshada. Kulan lagu xoojinayo nabadgelyada magaalada Gaalkacyo oo laga furay gudaha magaaladaasi. Mashruuca adeegda dejinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo laga daafuray xarunta gobolka Bay. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku dhageysan doontaan wararkeena caawa iyo Soomaaliya. Intaasi oo ka horaana ka hormarino wararka caalamka iyo ziki Soomaali. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa soo saaray xeer madaxweyne LR 28 September 2022 kuna saabsan xilka qaadis gudoomiyaha hay'adaha wadooyinka dowlad goboleedkaasi Puntland. Madaxweynaha Puntland markuu u arkay dastuurka dowlad goboleedkaasi Puntland qodobkii 8aad, markuu arkay baahida loo qabo horumarinta hay'adaha wadooyinka Puntland, markuu garwaaqsaday shaqooyinka baaxadda leh ee horumarinta hay'adda wadooyinka dowlad goboleedkaasi Puntland wuxuu xeeriyey kow, waxaa Cabdiqaadir Cali Xirsi laga qaaday xilka gudoomiyaha hay'adda wadooyinka dowlad goboleedkaasi Puntland, labo, waxaa si kumeel gaar ah shaqada hay'adda u sii wadayo gudoomiye ku-xogeenka hay'adda wadooyinka. Xeerkani wuxuu dhaqangalayaa marka uu madaxweynaha saxiixo gudoomiyaha hay'adda wadooyinka Puntland ee maanta xilka laga qaaday ayaa maalin ka hor ku eedeeyey wasaaradda maaliyadda Puntland inay ka jartay biyaha korontada. Waxaa xalay kooxo burcad Koonfur Afrikaan ah ay gudaha dalkaasi ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsi ahaan u tagay dalkaasi iyo gabar Koonfur Afrikaan ah oo u shaqeynaysay. Muwaadinka Soomaaliyeed oo magiciisa lagu soo koobay Axmed iyo habeenida ayaa waxaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Gool Mama Bag Zaban oo 27.2 kilomitir u jira magaalada Jazan oo ku taala gobolka Lembambo ee dalkaasi Koonfur Afrika. Xilliga la dilayay muwaadinka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku sugnaa dukaankiisa, waxaana weerarka si deeqi ah ugu badbaaday dhalinyaro Soomaali ah oo la joogay iyaga oo ay baxsadeen ragga burcadda ahaa weerarka ka geystay, kuwaasi oo dukaanka ka dhacay agab iyo lacag fara badnaa. Axmed Cusmaan oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay goobta dilka ka dhacay tageen, kuwaasi oo sameeyey baaritaano kala duwan balse aysan ku guuleysanin inay soo qabtaan kooxii dilka geysatay. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa si joogto ah ugu dhaca dilalka loo geysta Soomaalida, iyada oo ilaa iyo hadda aysan jirin tallaabo looga hortagayo dilalkaasi oo ay qaadaan dowladda Soomaaliya iyo tan Koonfur Afrika. Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xarun caafimaad oo u adeegta bulshada deegaanka Istanbul ka dhagax dhigtay gudaha degmadaasi. Wasiirka xogeenka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka Jubbaland Dr. Axmed Maxamed Axmed Sadiiq ayaa dhagax dhigay, waxaana uu wehelinayay mas-uuliyiinta degmada Kismaayo iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaanka duuleedka ka ah magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka u ah Jubbaland. Ugu dambeyntiina, AK Body Zaman iyo MC Steven waa laba ka mid ah qoryaha ugu badan ee la adeegsado haddii ay ahaa lahayd falaago military ama boolis. Dood ku saabsan sinnaanta qoryahan ayaa dib loo soo nooleeyey dhawaan kadib rabshado ka dhacay deegaanka Laikipia ee dalka Kenya, kadib markii saraakiisha maamulka ay cabasho ka muujiyeen in burcadda halkaasi joogta ay ku hubaysan yihiin qoryaha casriga ah sida M16 halka ay booliiska ay adeegsanayaan qoryaha sida G3. Labadani qori waxa ay caan ku noqdeen adeegsiga dagaalada, waxayna aad ah u soo shacbaxeen dagaalkii qabowbaa. Waxaa hubkani kala adeegsan jiray Mareykanka iyo ciidamada suufiyiinta. Hubka noocani ah meel walba maanta
وأوي على وحنا أديك سد ميلتري بوليس أرجع حسوا دمبيل ياشا أي حتى دتك ريت كا وحنا كده شيء إن إسبربرتك لجو سمعيو سوفيينتو وحي سوسارين قريقة آكي بودي زمن وحيار كدب دقال كي لبات اي أدونكا قريقاني وعمد فضوط او سيسا هلا لو أديكسان كارو قيمي يسرين يريهي إسلاماركانا آنكا استاجينين ورانتي يكون سغال بخول يكونتون كيمي يدي وحي بلاوضي إن اي أديكسادان إذا ما دي لا أورنجري إذا ما دا عس اي روشكا كدب دقال كي لبات اي أدونكا إذن كمريكن كاح أيها مركي هوري دي رد ساري سمينتا هوبكا لو قد تلقاليه إن أي درندوري ودعان تاسو هورسي دي إن لسو سارو M14 إلا دغال كي لبات فيتنام وحا ترتمي خوريها آكي بودي زمن إيوه M14 سيلو تيييو قريغا M14 أيها آقير كي وحا لسو ساري قريغا M16 قريغا آكي بودي زمن وقريغا أذيك سيدة رساس تا تضوبة دبيع لحذري اللبو لغو دفتي صدن سيال MM قريغا آكي بودي زمن انت بادن سيدة أي شيغين دادك استعمالو واميدك لإسكو هالين كارو أو آن كاجوك سنينين لانكي كالي قريغا M16 كا آيا آه قري لو أذيك سيدو رساس تا شن دبيع كنتني لح لغو دفتي أفرتنشن MM قريغاني قاب دسميد كيسو وحو كسليزن يهي حو ستوس اه اوغو يمادا رساستا ماركا لريده يو وحالوغو طلقالي اوغو هورين ان او نقضو قري فضود اي رساس تيسا او فضود لهنا حوارة ساري سي اي دادكا او استعماليو اوغو صورتو قشو ان اي قاتان رساس بدن واركي عالم كواغيتا بالجيبة دي كو عليل ادا دوماسان تاي زكريا حينو كوب بلابا ينامي قلدا مغدشوية عاصمة دالكا doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Soomaaliland ayaa halkaasii ka bilowday maanta iyadoo lix kursi halka lagu doortay waxaana senatorada la doortay la iyo ay qayb ka yihiin wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Uusmaan Abuukar Dube lixda kursi ee maanta la doortay hadii aynu eegno iyadoona irgada doorinaysay ahaayeen 44 halka waa 46 ergo halka kuwa kale ee musharaxiinta ay la doortay inay gaariyaan ilaa iyo 6 kursi waxa dhiman 5 kursi oo kamid ah kuraasta gobolada waqooyi ee Soomaaliland markaas iyadana lagu wadin maalinta birta la dhameystiro waxa kamid ah ergada amba musharaxiinta soo baxay Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo markaas hore uu ahaa gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 44 cod ayuu ku guuleystay kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamay Saciid Umar Xuseen dhinaca kale kursiga labaad waxaa ku guuleystay Saalax Axmed Jaamac oo ah wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu helay 29 cod halka musharaxa la tartamayay Ibrahim Idle Suleiman uu helay 12 cod kursiga saddexaad ee aqalka sare ee Soomaaliland waxaa ku guuleystay Cabdi Ismaaciil Samatar halka Maxamed Maxamuud Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cismaan Cali oo kursigaasi kula tartamayna markaasi uu ka badiyay muba uu reebay isla dhinaca kalena waxa uu ku guuleystay codad gaaraya 25 halka musharaxiinta kale ee iyagu kula tartamayay gaar ahaan Maxamed Maxamuud oo helay 22 cod kursiga afraad waxa ku guuleystay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube oo helay 28 cod halka musharaxa la tartamayay ee Cabdikariin Maxamed Xasan oo helay 17 cod kursiga shanaad waxaa ku guuleysatay Leylo Axmed Ismaaciil halka musharaxa kale ee la tartamayay iyadana markaasi gabi ahaanba isaga harteen waxaana uu ahaa Maxamed Maxamuud Cabdi dhinaca kale kursiga lixaad waxaa ku guuleystay oo waliba codad gaaraya 37 cod ku guuleystay Bilaal Idris Cabdullaahi oo 37 cod ku guuleystay halka musharaxii la tartamaysay ee Saynab iyadana ay heshay amba ay ka tanaasushay 8 cod ayaa ugu yaraan markaasi ay ku noqonaysaa codadka ay helayso gabi ahaanba musharaxiinta ayaa iyagu u tartamaya kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Soomaaliland kasoo gelaya baarlamaanka aqalka sare saddexda kale ama shanta kale ee dhimana maalinta birta ayaa lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyo isla magaalada caasimadda ee Muqdisho gaar ahaan xarada Fasiyooni
isla wararka muqdisho ku gudu jirnaaye xarunta maxkamada degmada xamarweyne ee gobolka banaadir ayaa xarig laga jiray iyadoo gudoomiyaha maxkamada raxfaanka ee gobolka banaadir uu xarig yarkaas ku heelinayay xubno ka duwan ama kala duwan oo ka tirsan maamulka degmada xamarweyne iyo ku xigeenka arrimaha bulshada gobolka banaadir waxana uu sheegay oo waliba bulshada xamarweyne uu kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda ah la shaqeynta garsoorka maamulka gobolka banaadir gaar ahaan maxkamada degmada xamarweyne oo uu sheegay in xarun iyada uu gooni ah ay heshay dib run ahaantii maanta waa maalin weyn waa maalin aada u qiimo badan waa maalin ku weyn reer banaadir guud ahaan reer xamarweyne waxaan ugu hambalyeynaynaa quruxdan aan maanta halkan ku aragno bulshada reer xamarweyne waa dad abaabulan oo diyaar u ah inay garab istaagaan inay garab istaagaan maamulkooda iyo hoggaankooda islamarkaana ay dhiirigeliyaan cid kasta oo wanaagooda ka shaqaynaysa waa uga mahad celinaynaa intaa kadib waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo si gaar ah guddoomiyaha maxkamadda degmada xamarweyne guddoomiye maxamed cabdirasaaq oo run ahaantii muujiyey dadaal dheeraad ah xarunta maxkamadda degmada xamarweyne dhabarkeena ku taallaa guddoomiyuhu shalay markuu la wareegaa iyo maanta siday u taallaa aad u kala duwan yihiin wax ka yar hal sano in maxkamaddii degmada xamarweyne ay hormuud u noqoto maxkamadaha degmooyinka gobolka banaadir waa ku faraxsanahay waana soo dhoweynaynaa ka garsoor ahaan hadda ma jirto cid naga caawisay ama hay-ad naga caawisay inaan dhismahan samayno hase ahaatee waxaan ku dhisnay isku tashi iyo isxilqaan oo ay garsoorka gobolka banaadir lacaga yaryar oo iska ururiya lagu dhisay muddooyinkan dambe waxaan aada ugu mashquulsanayn sidii dib u habeyn loogu samayn lahaa garsoorka gobolka banaadir loona tayayn lahaa mushkiladda ugu weyn ay aadna haysatay waxay ahayd dhulka iyo cariiriga oo aadna u haystay maxkamadaha degmooyinka intooda badan waxay ku shaqeeyaan xarumaha maamulka degmooyinka iyo saldhigyada dhexdooda aaday ugu yar tahay sbacekay ku shaqeeyaan aada ugu yar yahay hal xafiis iyo laba xafiisay ku shaqeeyaan falilaahi alxamdu xamarweyne ilaa iyo saddex xafiis afar xafiis oo kala duwan hoolkii weynaa ee kaalinta arkiifyadii dhismahan quruxda badan laaad u jeedaan xamarweyne waxay hormuud uga tahay maxkamadaha degmooyinka gobolka banaadir hadda wixii ka horreeyay waxaan aada ugu mashquulsanayn sidii garsoorka gobolka banaadir aan u dhammaystiri lahayn falilaahi alxamdu waa ku guulaysanay waxaan soo siyaadinay maxkamadaha degmooyinka shibis kaxda iyo boondheer oo ugu dambeysay hadda garsoorka gobolka banaadir 17 degmo waa dhammaystiran yihiin waxaan xoogga saari doonaa marka hadda wixii ka dambeeya bilicda iyo goobaha uu garsoorku ku shaqeeyo iyo sidii uu garsoorku u heli lahaa dhul uu u madax bannaan yahay si uu u horumarin ugu sameeyo adeega cadaaladeed oo bulshada gobolkan u gudbinayo maadaama xilli dambe la joogo waqti dheerna qoraxda la taagnaa waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo bulshada kasoo qayb gashay guud ahaan qof kasta waan uga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiisa waa idiin hambalyeynaynaa guud ahaan reer xamarweyne reer banaadir guud ahaan waxaa nasiib wanaag ah in laba munaasabadood oo aada u qiimo badan ay mar ka wada qabsoonto xarunta degmada xamarweyne waxaa marka isku xiran labada meeloodba waa laba meeloo lagu cibaadaystay xaqiiqatan markii runta laga sheego garsoorku wuxuu ka shaqeeyaa waa shaqo cibaado ah waaye masjidkii oo markii salaada la gaara laleeyahay albaabada ah xiran iyo salaada hormarinana waxaa waaye cibaadadii oo loo soo dhaweeyey waaye hadda ma ogtahay bulshada cabsi badanaa iska jirta in xarunta degmada masaajidka waxaan isleeyahay waa buuxin karaan dadka reer xamarweyne shaqaaluhu ka shaqeeya degmada iyo garsoorka iyo minishiibiyada maadaama ay dad badan xafiisyo kala duwan ay ku shaqeeyaan masaajidku jamaaco heli doonaa garsoorkana waxaan rajaynaa inay imaam ka noqdaan oo ay hormuud u noqdaan khayrka meeshaa ka socda insha allah waa mahadsantihiin soo dhowaada mar labaad mar saddexaad iyo mar afaraad waa idiin mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo niyad wanaaga aad nagu soo dhameysayn aad kaga mahad celinaynaa
ما دام وقتي بدن قرحة لا تاجنا قبيل دح برامج كعوي الصومالي يا نسوس وكان سحب يا الملك صوت يقتنا أبي ونا كسنة يا نود ذن كله النهاية ما هسني مدحوينها دولة جولات كبرلان سعيد عبد الله الدني أيها صوص صاري حير مدحوين ال ار لبعتني سديد سبتمبر لبعتني سجل لبكون كوي لبعتن كنا سابسنا حركة قاديس قدومية هي أداها ودوين كدولة جولات كسي بودلان مدحوينها بودلان ماركو أركيد ستور ك دولة جولات كسي بودلان قلب كيس سديد تناد ماركو أركي باهدا لوخبو هرمرنتا إذا ودوينكا بودلان ماركو قرواق سديش قوينكا باحدا له هرمرنتا إذا ودوينكا دولة قولات كاسي بودلان وحو حيريي كو وحا عبدالقادر علي حرسي لغا قادي حلكا قدوميا إذا ودوينكا دولة قولات كاسي بودلان لابو وحا سيكوميل غارا شاقادا إذا أسي وضايو قدوميكو عغانكا إذا ودوينكا xeerkani wuxuu dhaqan galayaa marka uu madaxweynaha saxiixo gudoomiyaha hay'adda wadooyinka Puntland ee maanta xilka laga qaaday ayaa maalin ka hor ku eedeeyay wasaaradda maaliyadda Puntland inay ka jartay biyaha korontada waxa xalay kooxo burcad koonfur afrikaan ah ay gudaha dalkaasi ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ganacsi ahaan u tagay dalkaasi iyo gabar koonfur afrikaan ah oo u shaqeynaysay muwaadinka Soomaaliyeed oo magaciisa lagu soo koobay Axmed iyo habeenida ayaa waxaa lagu dilay deegaan lagu magacaabo Gool Mama Bag Zaban oo kontinentada dibic 2 km u jira magaalada Tanzan oo ku taala gobolka Lembambo ee dalkaasi Koonfur Afrika xilliga la dilay muwaadinka Soomaaliyeed ayaa waxaa uu ku sugnaa dukaankiisa waxaana weerarka si diiq ah ugu badbaaday dhalinyaro Soomaali ah oo la joogay iyaga oo ay baxsadeen ragga burcada ahaa weerarka ka geystay kuwaasi oo dukaanka ka dhacay agab iyo lacag farabadnaa Axmed Cusmaan oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidamada booliska ay goobta dilka ka dhacay tageen kuwaasi oo sameeyay baaritaano kala duwan balse aysan ku guuleysan inay soo qabtaan kooxay dilka geysatay dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa si joogta ugu dhaca dilalka loo geysta Soomaalida iyada oo ilaa iyo hadda aysan jirin talaabo loogu hortagayo dilalkaasi oo ay qaadaan dawladda Soomaaliya iyo tan Koonfur Afrika mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dawlad goboleedka Jubaland ayaa xarun caafimaad oo u adeegta bulshada deegaanka Istanbul ka dhagax dhigtay gudaha degmadaasi wasiirku xogaanka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka Jubaland Dr. Axmed Maxamed Axmed Sadiq ayaa dhagax dhigay waxaana uu helinayay mas'uuliyiinta degmada Kismaayo iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaanka dowladka ka ah magaalada Kismaayo ee xarunta gumeelgaarka ah Jubaland ugu dambeyntiina AK Body Zaman iyo M16 waa laba ka mid ah qoryaha ugu badan ee la adeegsado haddii ay ahaalahayd flaago military ama polis dood ku saabsan sinnaanta qoryahan ayaa dib loo soo nooleeyay dhawaan kadib rabshado ka dhacay deegaanka Laikipia ee dalka Kenya kadib markii saraakiisha maamulka ay cabasho ka muujiyeen in burcada halkaasii joogta ay ku hubaysan yihiin qoryaha casriga ah sida M16 halka ay booliska ay adeegsanayaan qoryaha sida G3 labadani qori waxa ay aan ku noqdeen adeegsiga dagaalada waxayna aad ah u soo shacbaxeen dagaalkii qabowbaa waxa hubkani kala adeegsan jiray Mareykanka iyo ciidamada suufiyiinta hubka noocani ah meel walba maanta waa uu yaalaa waxaana adeegsada military boolis argagixiso dambiilayaasha iyo xitaa dadka rayidka ah waxaana ka dhashay in isbarbardhig lagu sameeyo suufiyiintu waxay soo saareen qoriga AK Body Zaman wax yar kadib dagaalkii labaad ee adduunka qorigani waa mid fudud oo si sahal ah loo adeegsan karo qiimihiisu yar yahay isla markaana aan ka istaageynin horaantii 1950-kii meeyadii waxay bilaawday in ay adeegsadaan ciidamadii la oran jiray ciidamada cas ee Ruushka kadib dagaalkii labaad ee adduunka ciidanka Mareykanka ayaa markii hore diiradda saaray sameynta hubka loogu talagalay in ay dalinduri u dhacaan taasoo horseeday in la soo saaro M14 ilaa dagaalkii labaad
فيتنام وحا ترتمي خوريها AK-47 ايو M-14 سيلو تايو قوريغا M-14 ايا آخر كي وحا لسو ساري قوريغا M-16 قوريغا AK-47 وقوريغا اذيك سيدا رساستا تضوبا دبيع لحذني اللبو لغو دفتي صدن سغال MM قوريغا AK-47 انت بادن سيدا اي شاگين دادكا استعمالو واميدكا لا اسكو هالين كارو او ان كاجوك سنينين لانكي كالي قوريغا M-16 كا ايا قوري لو اذيك سيدو رساستا شن دبيع كنتني لح لغو دفتي افرتنشن MM قوريغاني قاب دسميت كيسو وحو كسليسن يهي حوك ستوس اوغو يمادا رساستا ماركا لريدا يو وحالوغو طلقالي اوغو هورين ان او نقضو قوري فضود اي رساستيسا او فضود لهنا حوالة ساري سي اي دادكا او استعماليو اوغو صورتو قشو ان اي قاتان رساس بدن واركي عالم كواغي تابل ديبا دي كوعليد kulamo wada tashi ah ayaa ka bilowmay maamulka koonfur galbeed Soomaaliya gaar ahaan magaalada Baydhabo intaas oo dhan waan eegi doonaa balse waxaan ka hormarinaynaa mashruuca adeeg dadajinta maamulkaasi koonfur galbeed ayaa laga daafuray isla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay dhinaca kalena xarunta ku meel gaarka waa dowlad goboleedkaasi Cabdiaziz Xasan Maxamed Lafta gareer madaxweynaha dowlad goboleedkaasi ayaana daafuray mashruucan isagoo waliba hadal dheer oo halkaasii ka jeediyay ku soo hadal qaaday ciidamada dhankooda dhinaca maamulka koonfur galbeed siyaasadda xilligan uu ku hoggaaminayo maamulkaasi saddexda gobol ka kooban shabeelada hoose Bay iyo Bakool waxa si fiican u sii faahfaahiyay wasiirka qorsheynta iyo wasiirka arrimaha gudaha tusaale fiican ayay tahay Soomaaliyo waxay qaadatay sistamkan federaal oo muddo dheer la raadinayay isku aragtina aan laga ahayn laakiin ay ahayd xalka dowladnimada iyo adduunka naftirkiisa horumaray waxyaalaha uu ku horumaray oo dowladahaas ay ku istaageen ay ahayd nidaamka federaalka nidaamkii federaalka la qaatay siyaalo kala duwan iyo waqtiyo kala duwan yuu soo maray xilli hebel la qaatay la leeyahay ma jirto maadaama uu sistamka burburay laakiin nidaamkii ugu horreeyey iyo heshiiskii ugu horreeyey oo dowladdii 2004 lagu soo doortay ayaa si rasmi ah loogu soo qoray dastuurka marka laakiin ka horba waa jiray oo waxaa jiray maamul goboleedyo kuwa samaysmay kuwa inta la sameeyey caqabado la kulmay kuwa rajo ka lahaa intaba waa jireen annaga koonfur galbeed ahaan waxaan ahay markii dowladdii ay burburtay kacaankii markii intaysan dhismin iyo inta xornimada la qaadanin ka horna rajo badan ka lahaa in nidaamka federaalka dalka lagu maamulo markii dowladdii kacaanka ay burburtay waxaa ahayn dadkii ugu horreeyey oo bilaabay inay nidaamkii federaalka hirgeliyaan maamul nasuubiyaan 2005-2004 cid samaysatay ma jirin oon ahayn Somaliland oo sheegtay inay go'day isku day fiican u ahaa maamulkii baa la sameeyey dhismihii dowladdii baa la dhammaystiray laakiin caqabada yuu la kulmay dadkii federaalka diidanaa yaa markii aan bilownayo yaa caqabad ku soo noqday waa tii lagu soo duulay oo la burburiyey maamulka isaga ahaa bisayl tiro badan iyo difaac iyo ciidanna ma jirin marka annaga markii horeyba naga go'nay dowladihii la soo maray oo xornimada kadib intaan xornimada la qaadanayna waxaan aaminsanayn dadka annaga in jiritaanka iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya ay ku dhismi karto nidaamka federaalka marxaladihii badnaa oo la soo maray hal marna lagama rajo dhigin isku dayo badanaa la suubiyey koonfur galbeed baa soo bilaabatay oo 2002 la soo bilaabay lixda gobol loo suubiyey haddana caqabadihii baa jiray ugu dambeyntii waxaa ilaahay nagu guuleeyey
wax kastaba ha noqoto in hadda maamulkaana soo geeyo. Nidaamka federaalka loo qaatay iyo federaalka la qaatay iyo siduu yahay intaba weli qabyo waaye, gudaha looma gelin mana la dhammaystirin. Sida la isu raacayo iyo in dadka afta laga qaadayo iyo cidda israacayso iyo intuu ku eg yahay intana weli waan lagama gaarin. Wuu socdaa, tijaabooyin badanna waa jiraan, waana la dhammaystiri doonaa insha allahu. Laakiin hadda bilowgan aas-aaska ah ayaa muhiim noo ah inaan aan dhammaystirno. Siyaasadda dowladdan hadda aan madaxweynaha ka ah waxay tahay daadejinta nidaamka federaalka iyo gaarsiinta bulshada reer Koonfur Galbeed meel kastay joogaanba in la gaarsiiyo nidaamka federaalka ayna dareemaan lahaansho ayaga ay leeyihiin. Laba qodob waaye marka suu wasiirka qorsheynta sheegay. Labada qodob ugu muhiimsan waxaa waaye qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda kan degmada joogo, kan tuulada joogo, kan tuulada meesha kasii hooseysa joogo inuu dareemo uu awoodna u helo ciddi maamuli lahayd inuu asaga soo doorto. Intay isku yimaadaan ay doortaan ciddi tuuladan guddoomiyaha ka noqon lahayd, heerkaas in la gaarsiiyo. Inta laga soo gudbo degmadii, shacabkii deganaa intay isku yimaadaan inay dhistaan golo deegaan ayaga ay leeyihiin ay samaystaan, oo la yidhaaho yaa ku habboon oo shaqada aan rabnay qaban kara oo ayaga ay soo xushaan. State-kii baarlamaankiisii in uu shacabka soo doorto sida hadda loo soo xulayo aan loo soo xulin, la daadejiyo deegaanada ay tagaan, degmooyinka ay tagaan, degmooyin lagu qaybiyo, degmo kasto baarlamaankeeda laga soo doorto, sanduuq la dhigo, shacabka ay soo doortaan, codkooda ayaga ay ku soo doortaan, madaxweynaha sidaasoo kale inuu shacabka soo doorto. Waxay tahay marka daadejintii iyo lahaanshihii dowladnimadii in dadkii la tuso oo dadkan ayaga maamulkooda ay gacantooda ku samaystaan iyo aragtidooda ay ayaga ku keensadaanaan cidna aynu u soo dooranno. Midda labaad oo ugu muhiimsan waa in la gaarsiiyo adeegii bulshada, adeegyadii bulshada ay xaqa u lahaayeen in la gaarsiiyo ilaa iyo meesha ugu hooseyso. Maxay tahay marka sida lagu gaarsiiyo? Dadka sidaan idiin sheegay waxyaalo badan, maamulo badan baa lasoo maray. Maamulkii dowladdii kacaankii waa lagu soo aqliyeystay, dowladihii ka sokeeyey waa lasoo maray. Qof kasta oo maamulka ku jira wuxuu aaminsan yahay wixii loo dhiibo, xilka loo dhiibo, wixii magaciisa kaga aadan inuu isaga leeyahay. Maa waxaa u shaqaynaysa bulshada waaye. Ninkan wasiirka caafimaadka haddii MCH la dhiso inuu isaga leeyahay uu aaminsan yahay. Haddii maanta dad Soomaaliyeed oo jaaliyada intay isi soo abaabulaan ama bulshada meeshaas degana is abaabulaan isbitaal dhistaan ama MCH dhistaan, shaqadeedaa lagu haystaa uu ku leeyahay. Fahamkaas waa inaan fahamnakaas. Maxaa dhacay? Mashruuc baa la bixinayaa, magaaladan bay dhabay ka dhacday, ceel baa la qoday. Mashruucii markii la helay nin baa la siiyey, ninkii markii la siiyey ceelkii buu qoday. Meesha ka qodi lahaa buu cabiray guri asaga uu leeyahay, yuu ceelka ka qodaa. Markuu dhammaadana asaa ceelkii leh, waa haystaa ceelkiisa, waa xiran yahay asaa leh. Lacagtii waxaa laga soo qaaday, deeq bixiyaalaa bixiyey, dowladdii baa ku dartay, ceelkii asaa haysta, asuu xiran yahay. Marka ceelkii bulshada looma soo galin. Ceelka markii la qodo oo la sameeyo wuxuu rabaa in lagu wareejiyo maamulkii iska lahaa degmada waajib oo loo qoday ceelkii, yaa la rabaa in maamulka waajib lagu wareejiyo oo la yidhaaha shacabkaa iska le, waana adaa ka warheynay sidoo u maamulaysa. Hadduu matoorkii halaabo iyo hadduu maamulkii halaabo, wasaaradda waajibkeeda waa ka gudatay, waxay ku taallaa golaha deegaankaas iyo maamulkaas degmada. Yaa la rabaa inay maamulaan, shaqadaasna aysan joogsanin. Dadkii iska lahaa oo loo sameeyeyna ay u siman yihiin oo ay kulligood la xaqeelo ka hayso. Nin walba uu ilaashanayo derbiga hadduu dumina la dhisaayo, maamulka ay dhisaayaan, ciddii ku xadgudbayso qalad ku samaynaysana laga qabo.
waxay abuureysaa marka lahaanshaha iyo lajeclada qofka uu ka yeelanayo waxaan loo suuriyey hal qof ma lahaan ee maamulkiibaa iskale daadejinta municipalityga adeegyada bulshada la sheegayo taas wada marka guddoomiyaha degmada ma laha wasiirka waxbarashada ma laha wasiirka arrimaha gudaha ma laha wasiir gooni oo hore ma leh nidaamkee la daadejiyey bulshadan loo shaqaynayaa iskale ayagaana la tusaaya waxaan inay leeyihiin waana u siman yihiin waana loo hagaajinayaa waana laga warhaynayaa maamul u adeegana waa loogu suubinayaa nidaamka marka ilaa iyo meesha ugu hooseyso yuu gaarayaa sida keliya uu ku gaari karana sidaas waay siyaasadda dowlad goboleedka koonfur galbeed waxay ku dhisan tahay aan ku hogaaminayno wuxuu yahay daadejinta iyo hirgelinta nidaamka federaalisimka iyo ku shaqayntiisa iyo hor uqaadidiisa waa siyaasadda aan ku shaqaynayno oo koonfur galbeed taas waa qof kasta oo reer koonfur galbeed oo maamulka ku jirana tan uu ka shaqaynayana taas waa waxaan marka si diiran oo mas-uuliyad ku jirta usoo dhoweynaynaa mashruucan lagu daadejinayo adeegyada bulshada oo ay ka soo shaqeeyeen wasaaradihii shaqadan iska lahaa iyo cid kasta oo mas-uuliyaddan lahayd yaan waxaan ballan qaadaynaa oon u istaagaynaa inay sida ay tahay ay u shaqayso markii ay shaqayso maxaa noo hagaagaayo waxaan noo hagaagaayo dadkii baan baraynaa nidaamka federaalka dadkii baan gaarsiinaynaa adeegyadii bulshadii dadkii baa waxay xaq u lahaayeen yaan ku simaynaa intaas kadib laba shay kaloo faa'iido ahna waa ku jirtaa oo ay koob ka tahay in uu abuurmo dhaqaale iyo dakhli sababtu ku abuurmaan maxay tahay haddii dadkii adeegii bulshadii la gaarsiiyo oy dadkii dareemaan canshuurtii laga qaadayo in loogu dhiso iskool in loogu dhiso isbitaal in loogu dhiso ceel in loogu dhiso jidad hadday dareemaan canshuurtii waa bixinaya maxaa imaanaya shaqo abuur iyo amni labadoodna waa imaanaya dadkiina shaqo abuur ay ka helayaana shaqaa soo baxayso amnigiina waa ku sugmaya oo horumarka iyo developmentigaas uu amniga yuu yaa keenaya hormuud uu yahay kaalintaanada siyaasadeed marka sidaas waaye waana naga go'an tahay hadduu ilaahay yidhaaho meel baana ku ogaanaynaa mashruucan laga bilaabo maanta waa noo daahfuran yahay waana dadkii ka soo shaqeeyey iyo hay-adihii mas-uulka ka ah intaba waa ku mahadsan yihiin waa garab istaagaynaa sidaasoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda arrimaha gudaha oo ugu horreeya wasiirka iyo la taliyaalka iyo khubarada inta joogta cabdiraxmaan cali gaab uu ugu horreeyo oo runtii shaqo badan oo daadejinta maamulada iyo digudhiska degmooyinka aada uga soo shaqeeyey aada iyo aada ugu mahadsan yahay hay-adaha ku midoobay GBLG-ga iyo UNICEF iyo oo shaqooyinkan ayagana qayb lixaadla ka qaatay ayagana aada iyo aada ay u mahadsan yihiin wasaaradda arrimaha gudaha oo nagala shaqeysay federaalka ayadana waa mahadsan tahay waayan ku garab taagan nahay waana in la xaqiijinaynaa inuu sida ay tahay u dhaqan gasho isla wararka koonfur galbeed aan ku guda jirnay xubnaha adeega garsoorka ayaa markaasi la duldhigay amaro ah in ay bulshada ugu shaqeeyaan si hufnaani ay ku jirto garsoorka maamulkaasi koonfur galbeedna ay kala shaqeeyaan sidii bulshada ay u heli lahaayeen adeegyo garsoored oo cadaalad markaasi ay ku dheehan tahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya ayaa faray dhammaan xubnaha dhagaan u magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed soomaaliya cabdulcasiis xasan maxamed lafta gareen ee ah guddiga adeega garsoorka maamulkaasi inay waajibaadkooda u gutaan si hufan guddoomiye axmed cali muuse
ayaa sheegay in kaalinta ugu horeysa ee guddiga adeega garsoorka loogu baahan yahay ay tahay inay kala saaraan dadka isku qabanaya arrimaha kala duwan ee mararka badan ku soo noqnoqonaya deegaanada maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa sheegay in guddiga adeega garsoorka ay ilaaliyaan ku dhaqanka dastuurka maamulkaasi iyo midda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tan labaad oo ah ururka qareennada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xubno ka socda ayaa ku jiro. Tan saddexaad oo ah ururada bulshada ay ugu horeeyaan culimada diinka ayaa qayb libaaxda ka leh. Guddiga adeega ujeeddada ugu weyn ee laga rabo inuu xaqiijiyo ama ay ugu muhiimsan tahay inuu sameeyo waxay tahay inuu ka shaqeeyo garsoor madax bannaan, saxdhaxaad ah, una hoggaansan oo kaliya saraynta dastuurka iyo sharciga. Maxamuud Cad, warbaahinta City. Isla wararka Koonfur Galbeed inda aynu ka bixin, kulamo wada tashi ah ayaa laga furay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meelgaarka u ah maamulkaasi Koonfur Galbeed. Saarwadani ayaa soo koobaysa. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kulamo wada tashi ah ka bilowday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Kulamada wada tashiga ah ayaa loogu doodi doonaa sidii loo ambaqaadi lahaa hanaanka dhab u heshiisiinta qaranka oo ay wado wasaaraddu muddo 4 sano ah. Inta uu ka socdo magaalada Baydhabana waxaa ka qayb galay dhalinyarada magaalada Cabdiraxmaan Xaanshi Jibriil, agaasimaha waaxda xalinta khilaafaadka iyo dib u heshiisiinta ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ka hadlay muhiimadda kulanka ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Waxaana uu sheegay in qorshahani dib u heshiisiinta noqon doono qorshe dhammaystiran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhanna lagala tashtay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waxa farxad noo ah maanta inuu nooga furmay magaalada Baydhabo kulan wada tashi ah oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka oo ay qayb ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulankan ujeedadiisu waxa weeye in halkan aan u nimid wada tashi ku saabsan hanaanka dhab u heshiisiinta qaran. Hanaankan oo ay waday wasaaradda arrimaha gudaha muddo 4 sano ah wuxuu ku jiraa xilliyadii ugu dambeeyay inaan la tashano dadka dhalinyarada, aqoonyahanka, haweenka magaalada Baydhabo, deegaanka Koonfur, caasimadda ku meelgaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana arinta uga gol leenahay si qorshahan uu u noqdo qorshe qaran oo dhammaystiran oo dadka Soomaaliyeed oo dhan lagala tashaday. Marka qorshahaasaan u nimid halkan inaan mataqaanaa maantay iyo berri aan wada tashigan wadno dadka aqoonyahanka iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ayaa ka tala dhiiban doona. Annaguna waxaan ballan qaadanaa talooyinkaas inaan mataqaanaa qaadno oo aan ku salayno qorshahan dhammaystirkiisa. Qorshahan markii la sameynayay waxaa lagu saleeyay dhaqanka Soomaaliyeed, waxaa lagu saleeyay diinta Islaamka, waxaana lagala tashaday dad badan oo khubaro ah oo Soomaali ah. Marka la tashiyadii ugu dambeeyay baan ku jirnaa, waxaan rajaynaynaa inuu si fiican loogu soo gabagaboobo la tashigan, dabadeedna aan soo dhammaystirno la tashiyadii kale ee maamul goboleedyada kale si qorshahan uu u noqdo qorshe qaran oo dhammaystiran oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay fikradaho. Saharuudan warbaahinta City. Aad aad u mahadsantahay Saharo. Kulan lagu xoojinayay nabadgelyada magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa iyadu markaasi halkaas la isugu yeeray dhalinyarada ku dhaqan isla gudaha magaalada Gaalkacyo, isla markaana ka kala imaanaya maamulada Puntland iyo Galmudug. Isaga Soomaaliya ayaa warbixintan soo koobaya. Si loo kordhiyo wada shaqeynta bulshada maamulada Puntland iyo Galmudug iyo sare u qaadista nabadda gobolka Mudug, waxaa kulan la isugu yeeray qaar ka mid ah dhalinyarada magaalada Gaalkacyo ee ka kala socda maamulada Puntland iyo Galmudug. Kulanka ayaa inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka dhalinyarada Puntland iyo Galmudug, taageerida ciidamada dowladda ee howlgalka ka wada deegaanada gobolka Mudug, iyo arrimo kale. Isuduwaha wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha maamul goboleedka Puntland ayaa sheegay in shacabka gobolka Mudug ee maamulka Puntland iyo Galmudug ay yihiin kuwa aan meelna isaga maarmin, loona baahan yahay in sare loo qaado isdhexgalka bulshada
لنا إلاليو نمد قليدة مقالدة رانتي قفكي قوبتشوغو هاوحو قرانيا مددي ديريد هاوشان لصوب بلعبة انت وقت قادت وحيكب بلعبة تلافن وحيكب بلعبة كولن وحيكب بلعبة شر وحيكب بلعبة ترتن عيارات وحيكب بلعبة بنامبح وحيكب بلعبة الضوط لحمرته هيرر بضم بيصامرته ما انتي تو وحنو ملينيا ويكتك تلحقل وحي مرايسا اسكو ميلان وحدي ملمان سدو دي كمان نقضا وحي لغاسو قد بي وعنا بعدين وعلا اسكو ملمي وحوي يشاها وحكا كوبيا هاي سنكر علين يبيو مرهب دي صدح لما قع صدح لما قع مدو ملكو ملتو وحولي يا مقع لكن مركي الله سمي يشاها بي نغانيان دي اللي ينادى علين دي سوحلي أما سكرتي سوحلي شاها وحي ملمي ما سوى نغانيان marka hadda saddex galmay waa la milmay waa la isku noqday shaah ba soo baxay macaan oo la yiraahdo dhalinyarada gobolka mudug kaasa lagu shaqeynaya waxaan u maleynayaa hadba wala kasta dhalinyaradeeda aqoonteeda fikirkeeda afkaarteeda horumarkeeda waxbarashadeeda waxa ku faanta waa dhalinyaro zikriye usman abd zaki somali warbaahinta city aadadu ma santay zikriye waa maxay staffka dadka badan gaar ahaan gaadiid leeyda ay iyagu ku wada daateen warbixintan waxa ku eegaya mahad muuse mahdi rk oo markaas ka diyaariyay qorista boolal macmal ah yaani aan original ahayn ayuu ku sameynayaa halkan inta badan waxa ka qaata gaadiid leeda noocyadooda kala duwan sida gaadiidka caasiga loo yaqaan kuwa xamuulka qaada iyo cagaf-cagafta beeraha lagu fasho waana isku celiyaha balestrooyinka ku jira qaybta dambe ee baabuurta waxaana magac ahaan loo yaqaan staff isaga oo aan adeegsan dab ama matoor ayuu qoraya waxa uu xilligan wareejinayo ee uu ku qorayo staffka waxaa magac ahaan loo yaqaanaa midi waa bir tubo ah oo uu u sameeyey laba gees si uu u wareejiyo walaal warta aniga shaqadeeda bal qorista waaye meeshaanaan joogaan ku shaqaystaa ma fahmi waa cabdicasiis shamis xaaji xasan oo ah wiilka ku guda jiro shaqadan kana soo gaaray aabihii shamis xaaji xasan waxa uu ka sheekeynayaa waxa loo isticmaalo istaafooyinka uu samaynayo tay ahaan waxa ay kaga dugan yihiin kuwa orijinaalka city somali tv waa soo dhaweyna marka istaafooyinkanaan qornaa waa kaase igoo orijinaal ahaa jiro oo dibadda laga keeno kuwaan laakiin orijinaal maaha anaga samayno tundiina laga sameeyaa waa labada dhinaca laga qoraa kadib aa daadooyin lagu xiraay amboyinka makiinada loo isticmaalaa nio fakri weyna u dhexeeyo kuwa orijinaalka muuqaal ahaan warta waa inay qurxan yihiin laakiin waxqabad ahaan kuwaanaa taye kale kuwaan waa tayisiin bir adagay ka samaysan yihiin qorinkana maasha allah dadka aad iyo aad ay u isticmaalaan annaga ganacsatadaan oo keento qandaraasaan ku qaadanaa waxaan ula keenaa 20 xabo ilaa iyo 50 mararka qaarkood 100 xabbaa la keenaa qandaraasaan ku qaadanaa iyaga waxay gataan lacag 10 doolare annaga alaa xabad 2 doolaran ku leenaa marka hadda waxaa lay keenay 20 xabo kulay shaqada waa ii socotaa maanta adi ilaa iyo 10 xabo waa sameynaa laguma sheekeysa karo haddii ay dhacdana waxa aad ku laaba doontaa shaqadaada yacni waa shaqo u baahan u go'naasho sida uu marka la sheegaya cabdicasiis waxaa jirto iyagoo la qoraayo tusaale ahaan markaa sheeka ay kugasho oo sheekeynaysid waa qaluucanaya baasha baasiil rew ma soo baxaayo laakiin haddii shaqada maskaxda aad siisid aad hooshaada wadid baashaan toorna waa annaga waxa waa toorna matalnaa toornada orijinaalka ee markino aan matalnaa tan laakiin toorna ma ee xoogayna waa midyaalkaana aan soo gadanaa xoogan u isticmaalnaa farsamana waa jirtaa maxaa yeelay waddankan fursado shaqaa jirto oo laga shaqaysan karo dhan weliba taalo haddii oo dhanka beeraha noqoto haddii noqoto farsamo ilaahay kuma darnaada dhismaha ganacsi haddii awood u leedahay geli kartid dhan weliba fursadaa taalo mahad muuse mahdi mahad arkay
warbaahinta City magaalada Johar. Aad aad u mahadsantahay arkay. Qaybihii dambe ayaan isla soo garnay saaxiibayaal guud ahaan, intaas ayaan jeclaan ku arkay barnaamijka Caawa iyo Soomaaliya, anigoo guuxa soo saaray halkan idinkala socodsiinayay farsamada idaacad nabadgelyo.